madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka milatariga somaliland axmed daahir nasabka ayaa warbixintan hargeysa ka soo diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo maanta magaalada hargeysa kaga qayb galay xuska sanad guuradii 25-aad ee aasaaska ciidanka milatariga ee somaliland ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. Dowladda maanta maxamed cabdulaahi farmaajo iyo khayr raaxaan ka dhisan ilaa maalintii la doortay, ilaa maalinkan maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo gaawan oo dhinac walba ku haya oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka soomaalida. Dagaalada laga sheekeynayo waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabatay waa joogto, ka barbaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayey. Soomaalina 30-kiisa ama 40-kiisa la dhawaa u dambeeyey dagaal un dambeeyeedu ku jirtay waana wada degtay. Caqliga toosan ee Soomaalidu maanta meel jirto waxay baahan tahay inay qori yaal inta tarnaan gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladda maanta xal ka dhisan ee baydhabo wareysa dadka kuwaynaysa ee kismaayo uun samaysanaysa ee Puntland dirba dirba ay kaga baxsatay ee Soomaaliya dagaalka ku haysa ee iyada uu ilaalinaya ciidamada qaranka dowa ay ilaalinaya ee qaranka dowa la dagaalamaysa garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka midowsa. Laakiin Ilaahay waxa lagu jireynaa in Ilaahay fidmadeedu ka dhaba diriyo inaguna nu diyaar garoobaynaa waxa ay dhibaatooyin nola yimaadaan dhinac walba inuu iska daafaco. Laba hadla isma qabanaya waxa soo baxay oo dowladda xamar ee farmaajo ee khayr keene inay dhahdaan Soomaaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka afurada geetiga ee aqbali mayno ee waxaanu samaynaa xadbeereed horta beel gudaheeda hataa haddii xad weystaa dhismi kanaysa ma jirto oo taa taariikhdeena tustay. Waxaa loogu filan tusaale farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay cabdiweliyo ka horreeya ninkan imika la doortay waa in la sameeyo xuduud beereed, xuduud reebada. Waxaa la yaabanaya xuduud beereed uu doonaya isaguna baraadir buu xukumaa labaas isma qabtaan. Waa tan labaad xad beereed buu doonayaa oo dad ku laayay oo lagu soo weeraray oo dad Soomaaliyeed u baahan dhaawacyo dhimasho uu ku galay oo cabdiwale ka aqbalay. Waxaa la yaab leh markii isaga la dooranayay waxaa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badnaa ugu cadaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Sabater marka doorashadii xabar farmaajada gaaray waxa loo oran dalkaaga tan oo ku dhuco waxaanu ahaa ninka tuuliga ugu badan geliya Soomaali weyn Axmed Ismaaciil Sabater wuu yiri loo yiri waxa wax yaala Ismaaciil Gubeel baa ka horreeyay 10 sano oo ahaa wasiirka khaarijiga wuu yiri loo yiri loo yiri wax meesha yaala ninka ninkii xabar ugu yimid haddii saa u dilay yaala Soomaalida waa inuu dagaalamaa waa in Hargeysa Burciye Boorad iyo Lascaan soo dagaalamaa waa arrin la yaab leh. Taa waxa ka dambeysay shirkii doorashadii lagu galayay garowey waxaa isu soo sharaxay ragga Soomaali oo dhan ugu aqoon weyn ka mid ah Soomaalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteeda ahaa ugu horreeyay. Nasiib darro haddii ay tahay xuduudbeer baan samaysanayaa dee ninka Soomaaliland ka yimid Lascaanu ka yimid waxa ay u tartay ka qayb wax laga siiyo laakiin maaha la yaalo Soomaali waa tahay Soomaaliland waa tahay Soomaaliland ku noqo dee may ahayn labada islaan ugu filan caqliyada taalo koonfur. Soomaaliland oo la yiraahdo imika fudur baar ah waa labada lahaa dad baad kaga dhawaajiyaan idaacadaha oo aan weli wixii ku dhacay Axmed Ismaaciil Sabater iyo Cali Khaliif iyo Cali Ciise aan arag waxa ay ku hadlaan waxaan u sheegayaa Soomaalidu waa la wada yihiin markhaatiyadu waa maxay. Daahir Riyaale ayaa kaga guuleystay doorasho gacmeed oo warmaan wafowta Siraayo oo ahaa hogaamiyahaasana oo lagu qaabilo 8 sano ku xukumayay. Markhaatiyada Soomaaliland la wada leeyahay waxa ah xaglad toosiyey ayaa la tartamay ninka la yiraahdo Israelici oo ku sigay oo diriq dib u kaga baxsaday inuu ka reeyo. Maaha Soomaaliland Soomaaliland la wada leeyahay oo loo simayo nin walba doodiisa ka dhiibta weeye. Xamar waxa aanu leenahay idinkiina dambaa isku shideysaa adduunkiina waa dambaa ku shideen annagiina dagaal baan ugu haysaa caqli kaaka dhaama halala yimaado anagu nabad iyo hal la isbiso iyo dhibaatooyinka hala baxaanu taagana laakiin xadka Soomaalida difaacayna
دشكور كان أفرايا كان سيجا أنا أفرايا عدنا كان برضو إنه حد في الصومال لا الصومال يا الصومال لا كل حيني وأفسد بورينا مدحوينها الصومال الآن أيا إنك بدن تبان شهر دليل كل دوان وسوي شيء مدحوينها الصومال يا ومحمد عبد الله فرماتشي هالصي شيء مدحوينها الصومال يا وح توابة مكبحين دليلها وسوي شيء مصبح عبدي أحمد ضاير نروح نسبك RTN TV أرجيزه.